rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam xogeyaha fulinta dowladda hoose xildhibaanada golaha deegaanka guddoomiyaasha degmooyinka saraakiisha kala duwan ee dowladda hoose ee goobtan ku sugan shaqaalaweynaha dowladda hoose saraakiisha ciidanka dabdamiska iyo ciidamada kale ee dabdamiska ee goobta ku sugan ciidamada amniga ee booliska iyo taraafikada oo iyaguna halkan runtii nala jooga bahda saxaafadda dadweynaha nagala qayb qaadanaya dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii caawa waxaanu halkan si rasmi ah uga bilaabanaa howlgal runtii kor loogu qaadaya nadaafadda iyo bilicda caasimadda oon sii xoojinayno shaqooyinkii awalba socon jiray ee xaadhista ciidda magaalada oo aan runtii doonayno in la dardargeliyo iyadoo tiim kooban inta hore badan uu geli jiray hase ahaatee caawa ay ka qayb qaadanayaan dhammaan mas-uuliyiintii ay ugu sarreysay caasimadda oo horkacayo kusimaha duqa caasimadda iyo xogeyaha dowladda hoose xildhibaanadii golaha saraakiishii kale degmooyinkii runtii waa farxad weyn bay noo tahay saacaddaynu joognaba 10:00 habeenimo qorshaha iyagu wuxuu yahay inaanu ka bilowno goobtii aan maanta bannaynay ee runtii saldhiga dhexe ilaa iyo mise jaamaca in aan runtii goobtaasi aan nadaafadeedii sugno ciidda guud ahaan wax kastoo ciid iyo xashiish iyo nooc walu yahayna runtii la saxartiro ayaa qorshahaygu yahay ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan goobtaa gaadhi doonno saacaddii doonta baan ugu qaadato guud ahaan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaweynaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan aan xusnay iyo gaadiidkii oo iyaguna runtii si weyn uga qayb qaadan doona aada baad u mahadsantihiin waxaan leenay bulshada ku dhaqan caasimadda ha nalala shaqeeyo ha nalagala qayb qaato guud ahaan sida ololaha nadaafadda looga shaqeeyo in ololahana uu noqon doono mid habeenkii jimcaha uu soo gelayo ama habeenada aad jaaniska leedihin aad nala jimcisa dootaan aada baad u mahadsantihiin.